sida la ogyahay in muddo ah waxa ka socday maamulka khaatumo iyo qolada Soomaali diidka ah ee qoyiga wada hadal u dhaxeeyay baajiray wada hadalkaas oo waqtigan ku soo gabagabeeyay siyaalo aan u cuntami karin dadka reer khaatumo meel kasta joogaanba hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay inaan aragtida aan ka qabno aan ka qabo iyo guud ahaan shacabweynaha reer khaatumo fikirka ay ka qabaan iyo sharciyan dastuuriyan intaba inaan faahfaahin ka bixiyo baan halkan maxaan ku leedahay saxaafadda u horteeda u imaalkan maanta sida loo ogyahay waxaa soo bilaabmay 8 bilood ka hor wada hadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo khaatumo oo ka bilaabmay magaalada Caynaba la yidhaahdo ku xigay Addis Ababa oo 2 jeer waftiga tageen Jabuuti laftigeeda guud ahaantood marka la isku soo xooriyo shirarka qodobadii ka soo baxay ma aanay noqonin wax midho dhal ah oo dadka reer khaatumo u cuntami kara masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo rabitaankooda midna wax wuxu goyn karaa ama wuxu noqon karaa kama ay soo bixin haddeera ugu dambeysana shirar baaba ka socda magaalada Hargeysa intii maalmahan ahayd shirarkaasoo iyaguna daba socda kuwii hore dhammaan marka la isu geeyo arrimahaas oo dhan waxay dhalayaan waxba la'aan waxay u muuqdaan ama yihiin oo cad kuwo aan ka turjumayn masiirka ummadda reer khaatumo kuwo aan muujinayn wixii khaatumo loo aasaasay kuwo aan dalil ugu jirin ummadda reer khaatumo iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed khaatumo dastuurkeedu wuxuu qabaa federal system Soomaaliya ma qabo kumana jirta dastuurkeeda maxaan ku leedahay kubiirid Soomaaliland wax la yiraahdo iyo gooni isu taag iyo in maxaan ku leedahay Soomaali la kala qoqodo aniga awoowgay iyo aabbahayba waxay ku dhinteen oo u soo halgameen iyo awoowyaashayba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dariiqa inaanu ka leexanan haddaanu nahay dadka reer khaatumo qorshe aanu qaadanay maaha marka laga soo gudbo tanoo gaarka ah oo ismaamul in maxaan ku leedahay deegaanadayada iyo dadka iyaga iyo gobollada aan degannahay inaanu taladeeda yeelanno tanoo helisaa waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed ay isu haysan lahayd maadaama Ilaahay nagu beeray meesha Soomaali kana kala gooyi karto iskagana ooli karto arrintaasi arrin aanu qaadan karnana maaha arrin aanu qaadan laynana maaha sidaas daraaddeed golayaasha maamulka khaatumo oo ka kooban golaha sare ee dhaqanka golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waxaan ku boorinayaa si loo badbaadiyo jiritaanka iyo qadiyadii khaatumo in ay shirar degdeg ah isugu yimaadaan deegaanada khaatumo ay ku sugan tahay oo aanan haddeerto waqtigeeda cayimayn sida ugu dhaqsaha badan wixii ka fayow ee aan qabin maxaan ku raadahay wixii aan qabin in Soomaaliland kubiiristeeda wixii aan aaminsanayn ee aaminsan qadiyadii loo aasaasay khaatumo inay maxaan ku raadahay sida ugu dhaqsaha badan leh meesha xarunta ahayd ee buu hoodle isugu yimaadaan waa soo jeedinteeda koowaad waxaan kale oo soo jeedinayaa howlwadeenadii maamulkan khaatumo u soo halgamay iyo madaxdii saraakiisha ahayd oo hore loo kala diray saraakiisha ciidamada khaatumo iyagana waxaan farayaa si gaar u farayaa khaasatan saraakiisha ciidamada inay sida ugu dhaqsaha badan loogu diyaar garoobaan kamira dhalinta wixii hore loogu aasaasay saraakiisha u ahaayeen bulsho weynta reer khaatumo ama gudaha joogeen ama dibadda joogeen waa inay iyakuna waxaan leeyahay soo jeedinaya u soo jeedinaya inay midnimadooda iyo jiritaankooda inaan wax shakiyihi gelin baan u soo jeedinayaa inay u midoobaan sidii ay uga marya dhalin lahaayeen wixii loo aasaasay ee doonistoodu ay ahayd ee rabitaankoodu ahaa baan u soo jeedinayaa guda iyo dibadba meel kasta ay joogaanba kuwa ku sugan magaalada Hargeysa
nin abdi kooreeyo la oran jiray oo magaalada xamar joog jiray oo hadda dhintay. Waa beryihii xamar dhibaatadu ka bilbilaabatay buu wuxuu oran jiray wallaahi suudaan laga soo wareegay kuwa hargeysa ku sugan. Hargeysa waa magaalo soomaaliyeed cuqdina kama qabno, laakiin hargeysa dee taladeeda iyo danteeda iyo shaqadeeda waxay leedahay taladeeda ay leedahay iyada iyo dadka degan. Magaalada Lascaanood, Buu Hoodle, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaanba deegaanada Sool, Salaag iyo Cayn ee aan kasoo jeedno, taladeeda cidna umadaba fadhii doono, cidna umadaba fadhiisanay laan. Waxaan federaalka Soomaaliya oo isaguna wixii uu waajib u leeyahay aanu ka filayno inuu ka qaato, cidaan ahayn waan u daba fadhii doonaa ma jirto haddii Allah awoodda lahaydna. Kuwaasina walyaha hargeysa iyo meelaha joogjooga ama horaha u joogeen ama gadaalha ka tageene walinayd ka soo wareegi doontaan. Maxaan ku dhahdaa Suudaan, Suudaan waaba dhowdahay dhulka fog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aada baan idinku mahadinayaa dhammaanba saxaafadda. Way mudan madaxweyne xigeen hadalkan ama baaqan aad jeedinaysa ma kula qabaa madaxweynahaaga? Madaxweynahaygu wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaanu annagu haddaanu nahay maamulka khaatumo iyo shacabweynaha reer khaatumoba ugama aanaan fadhiyin maxaan ku dhahdaayey in maanta gorgortanku uu ahaado Soomaaliland baan ku biirinaa. Taa mid ka duwan baan uga fadhinay. Mudan madaxweyne, shirar baa waxay ka kala dhaceen Jabuuti, Addis Ababa. Waxaa looga hadlayay sidii loo dhameyn lahaa ama khilaafaadka hareeyay ee Soomaaliland iyo Khaatuma. Haddana waxaad leedahay gebi ahaanba waa kasoo horjeednaa qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Adeer, waxna anfaca kama soo bixin shirarka dhammaantood. Waxyaabaha diidantii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gooni isutaagga Soomaaliland oo annagu wax masdhuuntayada aan mari kara aan ahayn.